waxaan galabtaa shirkan jaraa'id u qabanaynaa runtii waxaynu wada maqlaynay dhammaanteen maanta go'aamo ka soo baxay golaha xukuumadda khaasatan ra-iisul wasaare Roble oo ay la joogaan madaxda dowladda xubnahaka ah federaalka qaarkood waxaan jaaray marka hore inaan shirkiga jaraa'id ku bilaabo mahadnaq runtii aada u ballaaran oo aan usoo jeedinayo dowladda Puntland oo halkan hadda weli joogo shirkii ay qabteen macadka heritage nagu casuumay iyo sidoo kale shirarkii ka dambeeyey ama intii shirku socday runtii ahaa shir ducadiyo laga wada hadlayo xaaladda dalku ku jiro iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa maanta aan dhageysanay warkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha oo kaga hadlay in ay dowladdu ama xukuumaddu gudagelayso doorashooyinkii iyo sidoo kale madaxweynaha galmudug qoorqoor oo isaguna ka hadlay inay dhacday in muxuu ahaa jawaab laga waayey dowladaha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii siyaasiyiintii kale oo muxuu ahaa tabashada runtii ka muujiyey arrimaha doorashooyinka. Annagu midooga golaha midooga musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan sidaynu ka warqabno waxaanu shirar ku qabannay magaalada Muqdisho bishii Novembar aakhirkeedii iyo bishii Diseembar bilowgeedii. Waxaanu soo saarnay go'aamo runtii ku saabsan arrimaha doorashooyinka 18 qodob ka kooban, laakiin ay ugu weyn tahay 3 qodob oo laga muujiyey runtii walaac aad u ballaaran. Qodobadaas waxay kala ahaayeen arrinta ku saabsan guddiyada doorashada oo xukuumaddu ay samaysay oo ay ku jiraan shaqaalaha dowladda rayidka, shaqaalaha rayidka dowladda ay ku jiraan xubno ciidamada ka tirsan sida nabadsugidda, ay ku jiraan muxuu ahaa diblomaasiyiin iyo dad kale oo taageerayaal ah musharax madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo. Waxaa kaloo qodobada konseenka laga muujiyey ka mid ahaa arrinta Somaliland oo doorashadoodu magaalada Muqdisho ay ka dhacayso oo ay ahayd in maamulka iyo habraaca iyo guddiyada iyo doorashadaasi loo daayo guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdixaashim oo isagoo xubinta ugu sarreysa ee la doortay ee kasoo jeeda Somaliland ayna tahay isagoo la tashanaya haddii ay ku xukmayo siyaasiyiinta kale oo sarsare kuxigeenku ku jiro iyo madaxda kale ee meesha gobolada kasoo jeeda in ay qabtaan oo iyagu ay maamulaan oo iyagu haddii ay ku xukmayo habraaca dejiyaan oo guddiyada ay magacaabaan doorashooyinkaasi. Waxaa kaloo konseen badan uu ka jiray arrinta Jubbaland oo iyadana aanu caddaynay inay tahay maamulka dowliga ee ka jira Jubbaland oo hogaaminayo mudane Axmed Madoobe in maamulka uu doorashadaasi isagu u maamulo oo ay caddayd in aanay ogolayn dowladdu ama madaxweynaha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in doorashadaas ay u dhacdo wejigii la rabay. Soo jeedintaa kabacdi waxaanu galay oo naloo soo jeediyey inaanu arrintaasi la dhexdhexaadiyo oo waxaanu ogeyn madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu noogu yimi halkii aanu shirka ku qabannay isagoo naga codsaday inaanu arrintaa uu ka odeeyo. Runtii waanu ka aqbalay ilaa hadda waqtiga jawaab saxa madaxweynaha naguma soo laabanin. Sidoo kalena bulshada rayidka noo yimi iyaguna waxay naga dalbeen inay arrintaas dhexdhexaad ka noqdaan, mandate baanu siinay. Dhinaca xukuumadda ayaa mar walba ka madxadeeyay inay arrimahaasi furaan u aqbalaan. Waxaa kaloo dhacday magaalada Galkacyo waxaa ku jira Saciid Cabdillaahi Dani madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor waxay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid ahayd in la qabto doorasho wada ogol ah oo dadku runtii ay markhaati ka yihiin oo dhexdhexaada. Arrintan aad iyo aad baan u bogaadinay, waa taageernay. Ugu dambeynna waxaa dhacay shirkan hadda garow la isugu yimi oo labeentii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka iyo siyaasiyiin iyo gargaarba lagu kulmay. Intii shirka uu socday waxaa garab socday shir ducadiyo ay ku tashanayaan madaxda dalku. Waxaa runtii aanu shir isugu nimi oo halkan ku shiray madaxda ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo 3 isteed madaxdooda Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Kadibna shir ayay annaga ay nala yeesheen, haddaanu nahay midowga golaha midowga musharaxiinta. Waxaan si qoto dheer aanu u falanqaynay arrimaha laga tabanayo doorashooyinka si ay dalka uga dhacdo doorasho xor oo xalaal ah oo waqtigeedu ku dhacda. Waxaana runtii la isla qaatay arrintaasi in la galo. Waxa aynu ogeyn
صدح ذا قضبان هذا الشيء إن صدح ذا بأنه وعن مركا إيش مركا مدح ذا لكم لأن عم كوا هذا اللي فكر كيجنا إنه ويدين وحنا مركا دبعنا لجرتين إن أرنت هسي لجأ قضيه لا وضع أرنت أح أرنت سومالان أو أي شوجين بدوميها أقل كسرة iyo raisul sarqayanka oo labaduba ah xubnaha siyaasiyinta ugu sareeya dalka ka soo jeeda dhinaca Soomaaliland ee waxa la isla qaatay in arinta loo madax baneeyo doorashadaasi inay habraacyada iyo gudiyadeeda iyo taladeedaba ay yeeshaan ee dadka Soomaaliland ka soo jeeda iyadoo labada oday arinta hoggaaminayaan arinta ku saabsan gudiyadana waxa la garwaaqsaday inay laga marmaan tahay si ay doorashadu dhaxdhaxaad u noqoto in laga saaro xubnaha ee nabad sugidda ah كوا شغالها الدولة دعا كوا مشرح جونية وحق لنا يا سيد دور شدو أي أم نقطة دور شد حد هذا وحلالا أرنتا شو بلان إن مدح ذي مركا هوشة كم مشكو سنيد أو كم لها أحمد عبد الكاري قرقر يصيدوا كلا سر سر كبيان كي قلها بدهم يقول الشعب كوا أرنتا إن لولا الله بتم ذحوينه ومدشع أدان أو أي جوان يجواب ككان ببلن كوها مدو صدح الشعب وقت قاس قبصدين وحوية وحنهاك الكفر ديني أو أن سجيني أو أنا نوع ببحن إن أرمها في جواب كسلابته وح آدي آد فتشلسون نقول نقول والله مفلان هيد ما أنت إن عندك يسمى ورقة إن برايم مستر كويل هذا الدور صار له دقائق يا حبي راتي محوها أحمد قرقر نو إلى هذا جواب نكوين ملاحظي إن هلكن نوصل درتي أرين تاسي نصيب ضرر أرين معها حقيقة وأرين حقيقة آدوا في قوية أحمد عبد الكاري قرقر شوام نقوم سوعلين مهد يقول شوام نقوم سوعلين قل يا شكل رجع كتر سنين نجت يقول شوام نقوم يسوعلين بل سوى حابا كباقني إن أي حفلة قارقود أي قصة لابتان سي أنا أرين تي شوام أنا وجه الله أرين تاسي ما يدعن في واحد أحد أرين مفاجأة الله يابله إن ما أنت هذا الكاس وسويه waxaan sheegaynaa in ayna haba yaraatay madaxweynaha dalku una diyaar u ahayn dalkan doorasho xalaal ah oo xor ah oo wada ogol ah inuu ka qabto waxaana taasi cadeyn u ah intii hawlahaasi socdeen oo dhan madaxweynaha qaranka wax jawaab lagama hayo wuxuu u aamusay wax hadal oo hadda uu arrimaha ka sheegay ma jirto sidoo kale waxa cadeyn u ah xukuumadda hadda dalka joogta in ayna haba yaraatay dad dad kala qosiinin oo ay hawlaheedii caadiga ahayd iyadoo ay ka hadhay mandate-kii madaxweynaha iyo dawladda dalka joogta muddo ka yar bil ay ansixinayaan oo ay doonayaan inay safiirro ay magacaabaan oo ay ku sigteen inay heshiis caalami ay galaan oo runtii ay u socon weyday taas waxay daliil u tahay siyaasadda muxuu ahaa guracan ee ahlay isu joojin maayo waxaan doonayaa halka runtii aan ka sheegno dalka waxaa mar walba loo baahan yahay nidaamkii dimuqraadiga ahaa ka hirgalay 4 sanoba in doorasho la qabto inuu sidiisa u socdo u shaqeeyo dadka Soomaaliyeed waxaan u cadeynaynaa inaan anagu u taaganahay nabad inaan u taaganahay doorasho xor ah oo xalaal ah oo wada ogol ah wixii inta khilaafsan runtii mas'uuliyadeeda waxaa qaadaya madaxweynaha iyo xukuumadiisa oo doonaya inay maroorsadaan ama ay boobaan doorashada taasoo aanay suurtagal ahayn ama aan la aqbali doonin runtii shirka jaraa'id arrintaas ayaan u qabanay waad mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu adnaan leedahay waxaan ku noolahay Sweden Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si fiican xuddu xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay